waxaan rabaa mid inaad ku buraarugtaan maadaama dastuurka annaga uu ku jiro dib u eegis in badanna uu ka dhexeeyey khilaaf golaha shacabka iyo aqalka sare. annagaa waxaan go'aansannay in si loo helo wadajir aqalka sare wuxuusan siinayn dastuurka aan dhahno nagala shaqeeya, laakiin qodobka 47aad markaa akhrisaan aqalkan ayaa iska leh shaqadaas. waxaan rabnaa mid inaad ogaataan hadaljeedintii guddoomiyaha aqalka sare halkan ayuu ka sheegay inuusan marna ogolaanayn in labada aqal ay wada shaqeeyaan, iyadoo ay jirtay labada guddoon ee baarlamaanka ay wada saxiixdeen in la wada shaqeeyo. fii nafsi lwaqti waa la socotaan guddiga, runtii aadan ugu mahadcelinaya guddiga aqalka sare iyo guddiga golaha shacabka ee baarlamaanka oo xeerarkan ka soo shaqeeyey oo juhdi fara badanna geliyey. guddi isku dhafu ahaa marka. waxaan leenahay guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, hoggaaminta doorashooyinka aqalkan ayaa iska leh, sida adiga aad sheegtayna 4 biloodba inaad mar timaadid oo warbixin siisidna waa sharci, inaad tagtid aqalka sarena waa arrin aad u wanaagsan. taasi waa arrin wanaagsan oo inaad tagtid oo warbixin aad siisid waa arrin wanaagsan. waana soo dhawaynaynaa.